Somaliland luqad lagula hadlo oo lagu fahmaa la garan laayay luqad laba maamul iyo luqad laba dawladood in lagu wada hadlo oo arinta maxaabiista laga wada hadlo oo arinta nabadgelyada laga wada hadlo oo arinta xuduudaha laga wada hadlo diyaar uma aha maalinta weyn ee ciidul adxaha waxaan hambalyo u dirayaa shacbiga Soomaaliyeed shacbiga muslimiinta kan waqooyi bari iyo kan aan leeyahay degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer waxaan diraynaa fariinta garaadkan xoojinaynaa ka dawlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan waqooyi bari waa dawlad nabadgelyo waa dawlad shacbigeedu ay u dhisteen in ay kala shaqeyso amniga iyo horumarka iyo xasiloonida waxaanu mar walba cadaynaynaa mowqifka waqooyi bari waa mowqif nabadgelyo waa mowqif aan cidna duulaan ku ahayn dariska iyaga gaar ahaan gobolka Togdheer dadkaanu dariska ka nahay iyo maamulka Soomaaliland nabadgelyo aan ugu baaqaynaa waqooyi bari guddi nabadgelyo ay samaysay Somaliland luqad lagula hadlo oo lagu fahmaa la garan laayay luqad laba maamul iyo luqad laba dawladood in lagu wada hadlo oo arinta maxaabiista laga wada hadlo oo arinta nabadgelyada laga wada hadlo oo arinta xuduudaha laga wada hadlo diyaar uma aha waayo dawladnimadeennii aynu u halgannay iyo jiritaankeenii ma ogola taasna insha Allah taala waqtiga ayaa aqbalsiin doona ugu dambeyn xukuumad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu dawladdan waqooyi bari aanu qadiyadeeda iyo mabda'eeda u ilaalino mujtamacan dawladda federaalka xiriir wanaagsan baa inaga dhaxeeya insha Allah taala wixii inaga maqan insha Allah taala sida ugu dhaqsaha badan bay inooga suurtagelayaan waanu uga mahad celinaynaa siyaasad ahaan sidii ay nolol shaqeeyeen inoo garab istaageen